naagsan markale saaxiibyaal, waxaan ku bilaabayaa magaalada garoob ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland. Lix maalmood halkaas waxaa ku shirsanaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo shan madaxweyne maamul goboleed. Dhinacyadu waxay ka wada hadlayeen xaaladda Soomaaliya. Shirkan wuxuu ahaa kii ugu adkaa uguna waqtiga dheeraa. Nasiib darrase wuxuu ku soo dhammaaday guuldarro kadib markii dhinacyadu isku fahmi waayeen qodobadii shirka ee ajendihii ugu waaweynaa ahaa. Waxyaabaha dhinacyadu isku qabteen waxaa ka mid ah arrimaha doorashada ee galmudug oo xaaf u leeyahay waxay muddo xileedkii uu ka bilaabanaya 2018 markii ahlu sunna iyo galmudug ay heshiiyeen, iyo sidoo kale faragelin ay Jubbaland ka cabato doorashadeeda 2019 ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso. Sida hadalka u dhigeen, waxaa kaloo la isku qabtay oo qodobadii ugu waaweynaa ka mid ahaa sharciga batroolka oo ay maamul goboleedyadu sheegay in qaladaad badan ka jiro, talana aan laga gelin, iyo sidoo kale sharci ay dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay baasmareeyeen oo ku saabsanaa doorashooyinka dalka, kaas oo dhowaan la filayo in loo gudbiyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa jira oo shirka hareeya, laakiin afartan qodob ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa oo sabab u noqday in shirka lagu kala tago. Axmed Ducaale Geelle, madaxweynaha maamulka galmudug, ayaa shir jaraa'id oo qabtay wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tanaasul weysay sababnay u noqotay burburka ku yimi shirka ka socda garoobe. Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garoowe. Waxaa soo gabangabooway shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa la yahay, waa la isu tegi doonaa midhaa, waa la heshiin doonaa maray taaba. Laakiin hadda nasiib darro dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixinjixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka ka mid yahay arrinta galmudug oo aada ogtihiin xaalkeeda, oo ay aad iyo aad maaragtay gardarro iyo colaad badan ku hayaan arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aada iyo aad ayaan uga xunnaa. Intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka, labadoo baarlamaanka yaalliin kaa baarlamaanka ha yaalleene midkan doorashooyinka heshiiskii baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la bediyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wadatashi la-aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin wax ugu qaran lahayn, wax doorashaana lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la-aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha. Marka arrinta intaas waa intaa, intii kalena qoraal bay ku baxday, waad akhrisan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa degdegsannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guwaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii uu dumay waana baaba'aya in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyey ayaa loo baahay. Haddii caqli la waayo sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteen oo magaalada xaorba cashuurtay waxaa qaadanaya shabaab, wakaalay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan xor weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, dadka ayaana loo baahay arrinta inay ka dhiidhiyaan. Axmed Ducaale Geelle, madaxweynaha galmudug, ayuu kaasi ahaa saaxiibyaal. Maanta shir jaraa'id qabtay markii uu soo dhammaaday shirkii garoobe oo natiijo la'aanta ku dhammaaday.
si la mida madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa Kismaayo shir jiraa'id uu ku qabtay wuxuu si kulul u weeraray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya deegaanada maamulkiisa gaar ahaan Kismaayo ayuuna ka hadlay xaaladda amni isagoo sheegay inaan cidna loogu heebeysan doonin sugidda amniga Kismaayo cid walba isku dayda inay qalqal gelisana waxa uu sheegay in gacanbir ay ciidamadu amniga ku qaban doonaan sidoo hadalka uu dhigay ma aynan la imaan dowladda ajenda laakiin ajendaha shirka dhexdiisa aan ka sameynay iyadoo la isla wada kaashaday qodobo dhowr aan soo qaaday markaa oo ahayd kow in la helo gole ama xidhiidh ama madal waxaa doonta oo dhan siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah fulin ahaan looga tashado lagu la isku walaysto xaaladda waddanka looga tashado waayo xaaladda waddanku uu marayo haddaan mar walba la wada joogin oo aan la wada hadlin oo aan masiirka meel la isla dhigin oo aan la isla ogaanin oo aan kolba caqabadaha jira wadajir looga bixin qofna keliya waxma qaban karay dowlad goboleedyaduna keligood waxma qaban karaan dowladda federaalkiina keligood waxma qaban kartaan waa dad isku duuban in la helo qodobka koowaad halkaa wuxuu ahaa in la helo gole ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo mar walba lagaga tashado masiirka iyo siyaasadda taasoo aan waxu dhimaynin golihii amniga qaranka oo kaasi uu noqonayo mid isaga ka hoos sarreeya sababtoo amniga qaranku waa wax u baahan farsamayaqaan iyo khubaro oo amniga keliya ku kooban laakiin golo ka weyn oo masiirka ummadda iyo siyaasadda looga tashado kaasoo la yidhi in la helo magiciisa xubnaha kulamada iyo mas-uuliyaadka ay kala qaadanayaan arrinta labaad waxay ahayd arrinta galmudug oo ahayd mid aad iyo aad xasaas u ah baryahan dambana hadalkeedu aada u socday oo sidii ehlo sunna iyo ay isugu darsameen maamulkii galmudug khilaaf badan oo xagga dowladda federaalka iyo siyaasiyiin iyo wax badan la sheegsheegayo oo la tabanayay in iyadana aan ka salgaano oo goluhu intuu ka fadhiista bal arrinta waxaa la iska weydiiyey arrinta galmudug laga gaadho xal dhab ah oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin iyadoo maamulka galmudug uu diyaar u ahaa in arrintaasi la saleeyo la tixgeliyo heshiiskii ay lusuna iyo maamulka galmudug dowlad goboleed galmudug ay ku gaadheen jabuuti oo dowladda federaalka weliba madaxweynuhu uu goobjoog ka ahaa ay leeyihiin war heshiiskii intii la ictiraafo galmudug dastuur bay leedahay dastuurkeeda aynu ku wada hadalno oo wax xuquuqda ay leedahay ha la ogolaado taasaan isku daynay markaa inaan bal ku qancinno dowladda iyo ciddii kale wax tabanaysaba sidii arrintaas looga gudbi lahaa galmudugna iyadoo aan uga mahad celinayo xaaf culays badan oo uu soo maray iyo odaynimo uu muujiyey ama ha noqoto dagaalkii gaalkacyo ama ha noqoto arrinta ka taagan ehlo sunna iyo isu keenistooda oo tanaasulaad badan uu sameeyey in bal arrintaas laga gaadho go-aan qodobka labaad bay ahayd waxaa kaloo qodobka saddexaad ahaa xeerar loo gudbiyey baarlamaanka oo ay ka mid ahayd midka doorashooyinka iyo sharciga shidaalka biilashaa in la soo celiyo oo aan ka wada hadalna si mas-uuliyad soomaaliyeeda waayo waa wax masiirkii la xidhiidha doorashadu ma aha mid qof uu go-aan ka gaari karo ma aha wax harqaan intuu qaftago dheer isku cabiro in siduu doono uu fulin karayo waxaan idhaha la soo celiyo aan ka tashanno ra'yiga aan leenahay aan ku darro waayo waxaan waa wax masiirka ummadda ah sharcigaa qoraya qodobo dastuuriyaa qoraya in waxaan laga wada tashado waxaan idhi labadaa biil ha la soo celiyo golahan aan samaynayna ha lagu soo celiyo aan ka wada tashanno ha noqdo kii doorashooyinka oo aan isleeyahay labadaa sharci markii shirkan loo soo baxayay ayay dowladdu intay la oroday oo golaha wasiirada la mariyey iyo baarlamaanka loo gudbiyey marka horeba aad garanaysa inay dalab meesha ku jirtay waxaa kaloo ka mid ahaa in la qeexo wada shaqaynta wasaaradaha federaalka ee dowladda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ah saaxiibyaal waxaan qiyaasayaana ka dhalagteen khudbadii ay jeediyeen muhiimadda waxay ahaa in shirku natiijo la'aan ku dhammaatay dhinacyaduna ay seedeenayaan weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya balse ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ku soo laabtay iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso taa oo ka dhigan in garoba keliya hadda ay ku sugan yihiin madaxweynihii martida loo ahaa Saciid Cabdulaahi Dani madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya markana maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha ay dhinacyadu isu qabteen maxaasa
fududeeyo in guuldarro shirkaasi ku soo dhamaado. Telefoonka toos waxaa ugu jira injineer Cabdullaahi Sheekh Xaamud oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla. Injineer, soo dhowow shirka Garowe min bilaaw ilaa dhammaad waa la socotay, caawa natiijo lagama hayo, waa lagu kala tegay. Maxaa ugu waaweyn hal iyo laba qodobadii dhinacyadu isku fahmi waayeen? Idaacadda Columbia waa idin mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin sidaa ugu shaqaysaan adigeer arrimaha bulshada. Niyow, shirka Garowe oo Soomaalidu ay ka filaysay ka fiican oo caawana kusoo dhammaaday kala ahaan iyo in lagu kala tago, niyow aadaan ugu xulnahay sababtoo ah waxaa noo muuqata meesha inaan dan qaran iyo dan Soomaaliyeed looga hadlayn oo dan shaqsiyadeed laisugu tagay laiskuna fahmi waayay. Marka qodobada aad waxaan leenahay madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada madaxdoodaba dadkii waddanka u sarreeya waa idinka ummadda Soomaaliyeedna oo idinka darsubaysay. Maanta inaad ku dooddaan xilahana loo kordhiyo iyo annaga xisbi hebelahana la yidhaahdaa iyo inaad dana shaqsiyadeed meesha looga hadlo annagu ma aana filaynin. Maanta qaranimadii iyo moralki ummadda Soomaaliyeed hoos u dhacay, ummadda Soomaaliyeed waa inay kabtan tahay. Marka sababtoo ah dadkii hoggaanka u ahaa qaranimada Soomaaliya hadday maanta ay dan shaqsiyadeed intay ka wada hadleen ay waxna soo saari waayeen oo toddoba cato halkaa iyagoo fadhiya ay kusoo kala dareersadeen, wallaahi waa wax aad looga xumaaday, waana ka xunnahay. waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed haniiljabina. maxaa isleedahay dhinacyadu way isku qabteen oo way isku fahmi waayeen? marka injineer, maxaa isleedahay dhinacyadu way isku fahmi waayeen? qodobada aa isleedahay waxay sabab u ahay in shirka lagu kala tago maxaa wey? waa xaas oo arrinta galmudug oo hal sanaan ku kordhinaynaa iyo afar sano iga bilaabanaysa midoogii sunna aljamaaca iyo faragelina ugu haya dowladda federaalka ee Jubbaland oo ku doodaysa iyo dowladda laftarkeed oo sharciyadii doorashooyinka dadejinaysa. waxyaabo badan oo adigu dan shaqsiyadeed oo dan qaran aan ahayn a meesha ka jira, waxaan dhihi karnaa anagu taas uma naqaano Soomaali weyn waxaa dan ah maanta qaranimada Soomaaliya waa dhiigbax, waxayna u baahan tahay dhiigtoojin iyo transl oo laga fikiro sidii Soomaaliya sharafteedii iyo haybadeedii dib loogu soo celin lahaa. laakiin in la yidhaahdo maanta anagu sanadan kuugu daray iyo afar sano iyugu dhammaanaysa iyo waxaas in laga doodo anaga ma aanay. injineer, waxaad noo sheegtaa falaqeyntaada iyo ka aragtidaada inay iyaduna transfer sameeyaan, nimankan maamul goboleedyada madaxdu waana iyaguna ay transfer sameeyaan oo la fiiriyo dalka Soomaaliyeed ee laga yimaada danaha shaqsiyaadka iyo doorashooyinka cid walba ay u halgamayso 2020 sidii uu kusoo muuqan lahaa ama xilheyntiisa uu kusii dheereysan lahaa. marka aragtidaada dhinacyaduma waxay isku fahmi waayeen dan guud oo iyadoo laga talinayo aayaha iyo mustaqbalka Soomaali, maxaa u dana maxaa u dhibaata ayay isku fahmi waayeen mise dan shaqsi? aragtidaada maxay kula tahay saaxib? haddii aan markii bilowgay shirkan iyo qabanqaabadiisi ka hadalno, fikir Soomaaliyeed iyo caqli madaxda ka yimid laisuguma imaan. wuxuu ka yimid safiradii beesha caalamka oo Nairobi isku arkeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo qabanqaabiyo shirkan soo agaasimay, waxay ahaayeen marka horeba dan laysku soo baryay oo la yidhi wardantiina iyo dadkiina u daneeya. markii laysii yimida dan qaran lagama hadlayna, nin walba wixii gubayuu ka hadlay oo xilkiisa iyo qutay iyo kursigiisa ma fahantay? marka iyadoo bilowgii horeba dad kale oo shisheeya ay isu soo baryeen iyo safaaradihii Nairobi deganaa oo halkaas ku wada soo kulmeen maamul goboleedyada, dowladdana loogu baaqay inay shirka Garowe ka qayb gasho oo laysu soo maslaxay. maanta markii laysu tagay oo aan islahayn allaylee dhinacay u wada jeesan doonaan oo qaranimadii Soomaaliya cagaheeda isku taagi doonta iyo haybaddii iyo sharafta Soomaaliya soo laabanaysa oo Soomaali weyn way israaci doonta inay dana shaqsiyeed ka hadlaan oo aniga xilkayga halii daaya iyo halii kordhiya iyo waa kaa qaadaya iyo wax aan macno lahayn iyo birool iyo doorashooyinka 2020 laga doodo anaga ma aana filayn. marka dan shaqsiyadeed loogu hadlayo nimanka maamul goboleedyada ah iyo madaxda federaalka ka socotada. waxaa ii sheegtaa waqtigaan nahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladdu maamul goboleedyadii ma hayso ama qalad ha uga tagaano ama saxa uga tagaane, magaaladan way maamusho oo xamar ahna xaaladeeda waad ka wareysaayo, sicirkii ama raashinkii cirkoo galay oo dadku waa socon laayihiin, gaadiid la isticmaala ma lahan, xiriirkii dibadda Kenya ugu dhoweyd waa tan oo wajar hadda hal la mara jiro Nairobi toos diiday arrinta Nairobi iyo dowladda culays sidee wajahaysa ka war? waliyo horta arrintan maamul goboleedyada iyo federaalka waxaa weeye naxariista Ilaahay horta lagama quusto. aniga waxaan dhihi lahaa labada dhinacba transl ha sameeyaan, ha fiiriyaan shacabkooda,
iyo karaamad darrada iyo sumcad xumada iyo digbaxa maanta waddanka ka jira iyo burburka jira arrintan keeyo oo iyagana dhibaato kaloo soo korortaya.